أحمد أيا سير رسمي يحل كمان توكر وريجي حقيقي هري دولته هو سيد دقمة أوك ما حد أحمد محمد إي حقيقة عصب الأصل مقعبي دولته هو سيد دقمة سيوك كيس عبد الله دراي مناسبة نوشيد أوكر أنا جوب شوك هاي المامول كدقمة أوك تاريس كقيم تبوريس كقبل كسرار عقال وحقرة أقوية هري يقيبا كالدوانة برشادة كل غن دقمة سيوك أي واحد غريم هالك سيك عظيم حقيقي هري دولته هو سيد دقمة أوك ما حد أحمد محمد oo ka warramay waxyaabihii uu qabsomay intii uu xilkaasi hayay iyadoo sidoo kale xogayaha cusub ee degmadaasi oo Kaysa Cabdullaahi Dheerana uu bulshada ku dhaqan degmadaasi oo ka codsaday inay si weyn ula shaqeeyaan xogayaha cusub ee soo dhaweynayo oo aan shaqada soo tagay si xor ah anigu cidna aanay ka daba shaqeyn oo ay ifala fariin alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii reer ogeeyay intii aan joogay meesha sharafta iyo karaamada aan ku lahaa dhexdooda ee soo dhaweyn jiray ee la shaqeyn jiray ee maamusa ku lahaa waad ii mahadcelinayaa mar kowaad intaa ka bacdi hawl sabab iyo hawl darteed baan xilkan ugu tagay anigu rag iyo shaqeeye khaas ka aanad kula shaqeynayaa mahad celinimo tax kamid gudoomiye maxamed xasan xamad cismaan xaji axmed ayaa mahad celinaya oo ah shaqsiga meesha mar kore keenay iyo shaqeeyay intii aan joogay anaga tamaamo saacadeed Kaysa Cabdullaahi Dheere ee la shaqeysan madri jeeniya oo aan u tahay og joogay kulli waxa sameeyay safiinka wadooyinka aanu ku tiirsan gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenkayga iyo shaqada dowladda hoose ee dheer oo isku tiirsan mar waxaan barnaa wadooyinka oo jihada hore aan ka qaadnay toobalaynkii dugtijin tii dambe waqtiga oo noo suurtageli waayey ama xaalado abaareed ama xaalado cagaflaaneed aniga maanta xilkan la magacaabay anigu miyaan doontay maamuliga heeso doontay xogayii hore joogina isaga iska casin kumaad qabsan kumaad dooran ter ilaahay baa aniga meesha halle keenay iyo calaf waxaan la kaga shaqeynayaa degmadeenu dad sinaan iyo cadaalad hooyada iyo dariiq kasta oo leedahay guri kasta oo leedahay waan ka warayaan waan aqaan tan waan ku dhashay waan ku koray waan ku dhalay meel kasta oo banaay meel kasta oo dadan waan aqaan qofkii waddo ku jiray qofkii jagacay ku jiray waan kala aqaan dunida waxaan u sheegay qofkii ka waddo ku jiray hallo weyn aan kula caban sifay uu maraya qofna cadaalad aan wixii sicidina uga qaadi mas cadaalad aan guri hooyaday ka bilaabi kara wasu kamid maayir ka digmada oo xasan saciid saad xasan bariise taliyaha qaybta booliska gobolka saraar gaashaan la sare mursal xaaji warsame iyo qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka degmadaasi oog ayaa sii sagootiyey xogayo hore dowladda hoose ee degmada oog iyagoo sidoo kale soo dhaweeyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi taasintaa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed wuxuu noo soo magacaabay xogayihii deegaanka xogayaha lambar one buu noo soo magacaabay wuxuu kaloo noo soo jadiidiyey xasan bariiso maayirkii ah oorjinaalkiiya buu sida noo sii jadiidiyey aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa haddii alla kugu noo yahay wasiir aad baanu kula shaqaynaynaa xogaye qofka mudnaana waa tahay si fiican baynu ugu shaqaynaynaa waxa weeye intaas uu ku urusay labadaa xoghaye loo kala wareejinayo waa soo dhaweynaynaa Kaysa Cabdullaahi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xilkan ilaahay kugu asturo dadweynuhuna dee hala shaqeeyo haddayna la shaqeynta isla shaqeyn kari maayo xoghayihii horena aad iyo aad baan u sugootiyeynaa magaaladana waxaan leeyahay ilaahay weynoo nimceeyey marxaladii aynu ku jirnay iyo marxalada aynu maanta taagan nahay dee waa farq weyn baa u dhexeeya ilaahay baa kala bedel kaale horta ilaahay inuu shukri maqno nimcada ilaahay na siiyey dib wareejinta labada xubnood ee xogayanimo inankii hore iyo inanka maxaan ku lahay maanta yimi mahad shabeelo iyo maxaan ku lahaday Kaysa Cabdullaahi waxaanu leenahay labaduba waa laba inanoo dhalinyaro ah waa laba nin oo xilkooda ku filan asaba ilaahay uu la qayb galo insha allah waa nafa furcadaan dhalinyaraha oo soo shaqeeyey degmada intuu joogay kaga tegay magac iyo sharaf iyo isku duubni mahadban ogonahay hawlaheena hawa horow soco insha allah tacaala tacabkala ku xasiliyo marka labada waxaan soo dhaweynayaa hooyaa cusub Kaysa Cabdullaahi Ismaaciil aad baanu idiin salaamaynaa ilaahayna xilkaa kuga asturo baan leeyahay Kayso una shaqeeya degmadaada baan leeyahay sidii weynanka hore ugu soo shaqeeyay sharafta lahayd adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad si daacad iyo sharaf iyo waa lagugu yaqiinay waabaaba lagu yaqiinay inaad ugu shaqeyso waxaan leenahay
barasaabka waabtigeeda ee waxaan leenahay horta oogu iska yara dustus badan madaxduna haddaanay kalsooni haysan ma shaqayso waxaan leenahay labadaas intaas sane madaxweynaha maanta laba sanaa loo koriyo labadaas sane caadi hawsha qeeyeen kalsooni noo siiyon siday maayir kuu joogun baa loodhanaya qof kalaa doontay deetar maayirka wargeysuu cararaya marka labadaas sano kalsooni hel waxaanu ku leenahay cid kaa daba cararaysaa ma jirto waxaan leeyahay shaqadu ha muuqato shaqadu ha muuqato shacabkana ha u muuqato maxaa idinkana haydin muuqato yani ma og say isku tahay waad aragtaan go-aan qaadashadu waa qaali waan kugu raacsanay go-aan qaadashada waayo murnaa ka garaantiin annagu la ascaanood waxaan ku sameynay dhowr iyo soddon waddo oo guryo ah baan ubaan dumin waxa weeye go-aan qaadashadu waa qaali waan oog go-aan qaadasho ha yeelato maamulkeeda xogaye waa kugu raacsanay guddoomlamada guddoomiyana waxaan leeyahay war sidaa ku shaqeeya kolle annagu xogayaha hore intii aanu soo wada shaqaynay si wacan oo sharaf le baanu usoo wada shaqaynay haddeerna xorriyaddiisu uga tegey xogayahan dambena waxaan filayaa in aanu si wacan wada shaqayn doono lagama yaabo in annaga kolley dee iyadoo iska mushkuleed iska dhacda mooyaane in aanu xogayaha iyo maayarku iska hor yimaadaan oo sida caadada noo ahaan jirtay reerog xogayaha iyo maayarku haddii goraalay isdhex weeyaan taa iyada waxaan isleenahay waa ka korteen marka xogayaha horena waynu sagooteynaa waana u ducaynaa ilaahay ha barakeeyo hawsha uu hawshan uga tegana ilaahay mid fiican fiican oo uu ku najaxa ha uga dhigo kan iminkan la wareegayana waxa weeye isagana waxaan leenahay ilaahay xilkaa kugu asturo xafladdan waxa weeye macnaheedu xogayihii horena xogayihiina waa sagooteynaa xogayaha cusubna waa soo dhaweynayna xogayihii cusub mid baan oranayaa xogayaha kalena kolley aan sagootinaynana halkan sii hayay degmada xilkala sii hayna isagana usii duceyn halkaa ilaahay uu geeyey ha u barakeeyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqan ku rajeynaynaa xogayaha cusubna waxaan leenahay adigu xilkii baad ku adho xilkii baad timi halkan oogde kolley waxbaa iga baxay mar horena dee taryo qeybeed baan ka noqday oog kolley ninku markuu meesha ka tago anigu taliya qeybad baan halkan ka noqdo muddo horaan shan sano ka hor baan taliya ka noqday oog dee waxyaala taariikhan kaga tig ninkii garanaya garanaya ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka sareer mudane maxamed cismaan xaaji axmed oo si rasmi xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul ayaa si weyn loo dardaarmay xogayaha cusub ee lasoo magacaabay isagoo sidoo kale lasii sagootiyey xogayii hore waxaana barasaabku sidoo kale uu si weyn usoo dhaweeyey muddo korinta labada sanaa ee golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland u sameeyeen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland runaantii sida aan sheegay xafladeena waxa weyaan waa xaflad xilli wareejineed waxaad arrintaa u nayo labadaa mas-uul ee xilka u kala wareejino runtii xogayaha hore ee mahad waa mas-uul runtii dhalinyaro ahaa oo akhlaaq badan oo runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyay degmada intii uu nala shaqeynayana runtii shaqo iyo hawlkarnimo iyo daacadnimo runtii muujiyey waxaan leeyahay intii aad soo shaqeynaysana aad baad ugu mahadsan tahay